cusbitaalka guud ee magaaladan Boorama waxaa maanta dhagax dhigay laba waad ama hool oo loogu talagalay daaweynta iyo daryeelka dadka qaba xanuunka dhimirka ama waalida ee ku nool goboladan Awdal iyo Salal. isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal Dr. Cabdiraxmaan Jaamacadi oo dhagax dhiga labadan waad hadal ka jeediyay ayaa waxa uu ka waramay faa'iidada ay ku soo kordhin doonaan goboladan Awdal iyo Salal. intii gobolku hore u lahayn meel lagu daaweeyo ruuxantii haddii aan laga tagin meelaha yar oo private ah oo aanan awood badan aan lahayn ayaa jiri maanta se waxaan ku rajaynayaa halkan inuu noqon doono halkii xanuunada dhimirka ee guri walba maanta ugu yaraan qof baa jiifa baan oran karaa moogtahay suuqa sidii ugu buuxan waad aragteen marka halkii lagu daaweynayay inay noqoto. Nimco Sheekh Faarax Xabiib iyo Sacaada Nuur Geedi oo wakiil ka ah haweenkan ku soo deeqay qaaraankan lagu dhisi doono labadan waad oo iyaguna hadallo madashan ka jeediyay ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa lacagta waxa soo diray habla reeder maariga oo caasimada labaada waxay soo direen $20,100 waxaan ku wareejiyay isku duwaha dhakhtarka maalinta dhow ee lacagtani dhamaateen ku dhamayno dhiskii oo socda ayaan sheegi doonaa oo aanu sheegi doonaan macna shaacin doonaa. agaasimaha cusbitaalka magaalada Boorama Dr. Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye oo isna madashan dhagax dhiga labadan waad hadal ka jeediyay ayaa waxa uu u mahadceliyay jaaliyada haweenka ee goboladan ka soo jeeda ee ku dhaqan dalka Denmark kuwaasoo deeqdan lagu dhisay labadan waad ku soo deeqay. waan runtii aan ururka hablaha Denmark jooga oo runtii aan ka hayno contribution la $20,000 ah waan ku bilaabayna maanta cid kastoo ma taqaanaa ka qayb qaadan kartana wuu furan yahay. si kastaba haatee dhagax dhiga labadan hool ee laga dhisay gudaha cusbitaalka weyn ee magaaladan Boorama ayaa noqonaya kuwii ugu horeeyay oo loo dhagax dhigo bukaanada qaba xanuunada waalida ama dhimirka waxaana farxad xoogan ka muujiyay helada dadka qaba xanuunadan dhimirka ee ku nool gudaha magaaladan Boorama kuwaasoo muddo badan la tacaalaya xanaaneynta iyo daryeelka dadkooda qaba xanuunkan dhimirka. Cabdi Fataax Axmed Somali Channel magaalada Boorama.